يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ونحن كسو قد شرنا شرح متن تحفة الأطفال حلقة دي أقدم بيسي هي عموما بحلقات أقدم بيسي، وحن كسو قد شرنا أحكام النون الساكنة والتنوين حلقة دي أقدم بيسي، وحن قنانة كي كتشرني محيه دي فوائد دي إيه زيادات كي لحيرة أحكام النون الساكنة والتنوين وحو إن أي نصوت شغني أما إن هذا الكو إنه إن إن إنه مري إنه غو شغني النون ترى إن حكم كإخفاء جا مركع أي نولانا يوح أرحي إظهار يإدغام يوح الجوك لسوع يسجي إدغام بقناها وحنو شغني إن النون تو أي ككوابن تهاي اللي بمخرج ولا بدأ مخرج وحنو شذا مخرج كي والله ونصف وككوابن هاي الجزء اللساني قيبت مركع لساني وطرف اللسان كا هي الجزء الخيشومي وأه والنظر كسوة بحيسة إن خيشوم كا مثلا قرار كا إن مركع عينو لانا هي وحي كالدويهن أما وحي كوكا الهاري يعني وحي كالدوين إخفاق إيو إخفاق وحي أولحي إظهاري إضغام وحي كسوة بحيسة إظهاركو مركع نونت الرابينة وينت الله إظهارين إيو لبدا جزئيا نونتو اي كاكوابانتا هاي جزء اللساني جزء الخيشومي لبدو بوا باقي سينو هارو سوا شاقني مركا إدغام الكامل لچوغانا لبدا جزئي بوا مقيهينو ومعدومان لكن إخفاقا إيا إدغام بغنوه وحي وداغان إن لبدا جزئي من نقو مقيه من نقو چوغو متكا مقن نقو يهي الجزء اللساني أو طرف اللسان كيو منكم يا من يعمل حضر كيسا إن عرب كوحي استعماله ون اللهين ون لأذيك سنين وحعمل أنسان ون اللهين لكن جزء خيشوميه وشراء وشقينه لذلك اللي بدو دو حي كسبيهين شوقتانك وشوق جزء الخيشوميه إيا تيجتانك وتيجي جزء اللساني وحي كوكا لهاريان يعني مركا اللي بدو دو مرها دي هالكا وداقين غنضا صوها دي باقيقة أيا وحي كوكا لهاريان يعني درر كيغا iyo maxay heeday in gaabrideed hadba inta ay dhar leedahay hadba inta ay gaaban tahay marka in idgham bigunaha la joogo qunada tuul ba ku jiraya dhar lidalika waxaad arkaysaa marka aad ku dhawaaqayso may yaamal nunta qunadeed waxay gaadheysa ila xarafka iyo ad ay gaadheysa miwal tuul ba marka ku jireen walaanahay idgham bigunaha qunadiisa ikhfaagana waxa qunadiisu وغنى قابن أو واحد يكون هذا يسألنون تسين هرب وصار شغني جلسات كهرة أما حلقات كهرة أو منكم واحد درامي سائنا حرف كضم بحتى أين قارين أو ندرامي ب حرف كصوص على واحد من جوع من شر لكن حاجة إضغام بغنها غنظر در بقى كتيرة وحنا تكون قرني سا حرف كضم ب إن أي واحد كقاريان إن مركع مركع يسكسوا هذين إخفاء إضغام بغنة أي إسكسوا هرين جزء الخيشومي جي وداجين ونضا باقي كأه أي وحي كوكا لهرين درركا إيا قاب نذا مركا غنضا مركا يدغام بغنها نوحن لانا واري رانا سا غنضو مركا إن لچوغا إخفاقنا وقاب نيسا إن هالكاس أي وحا محيه إن كوكا لهري إن إخفاقي يدغام بغنا عموما وكوكا لعدادي فرقيقة أدحيا أما قول كأنه لنا هي إخفاء وحالة بين الإظهار والإدغام تفصيل كاس إن أياك وفلا وحين راعينا إخفاء ومحيه إذا إسنا مظن إلا الشيء ومر كأنه إخفاء تشوغنو إن إخفاء شن يتوان كحرف أصوى هاري وحاكم إذا شن حرف أو هدي نون ترابن يتموين تأيد بردعان حكم كوغ إخفاء يهي لكن غنذي إخفاء وأين قنيسة غنى محيه ذي مفخمة أولوينين
sababta loo weyneynayo ay tahay shantan xaraf baa ah, shan xaraf oo la weyneeyo. Qaacido caamo tajwiidiya iyaduna jirto, alghunnatu tatbacu maa bacdaha tafkhiiman wa tarqiiqan, gunnadu waxay raacdaa waxa ka dambeeya weyneyn iyo yareynba. Oo hadduu xarafka ka dambeeya uu yahay xaraf la weyneynayo way weynaanaysaa, hadduu yahay xaraf la yaranayo way yaraanaysaa. Markaa shantan xaraf waxay ka mid yihiin xuruufta la weyneeyo. Lidaalika gunnadu maadaamay raacayso xarafkan ka dambeeya waa in la weyneeyo. Markaa shantaa xaraf waxa weeyaan saad iyo daad iyo to iyo dho iyo qaf. Shantaa xaraf haddii ay daba dhacaan nuun, reebin iyo tanwiin, gunnada ikhfaagu markaa waxay noqonaysaa almufakhama oo min sol sol min dol iyo min tayyibat min dholam iyo min qabl. Waxaad dareemaysaa in gunnada aan weyneynayo, bikhilaaf marka aan leeyahay minkum min juuc, gunnadu waan yaraynayaa waayo xarafkan ka dambeeya ayaa xaraf la yaraynayo. Markan kale shantan xaraf daba dhacaana waan weyneynayaa, waayo shantan xaraf baa la weyneynayaa. Qaacidada caamkeenu sheegnay waxa weyne in gunnadu ay raacdo xaraf ka dambeeya tafkhiiman iyo tarqiiqan, halka aliftu ay raacdo xarafka ka horeeya tafkhiiman iyo tarqiiqan. walalif tatbacha lixarfin saabiqi, sida uu yidhi Cuthmaan bin Suleymaan Muraad. Isla sidoo kale waxa uu leeyahay gunnada marka shantan xaraf ee la weyneynayo, wafakhim alghunnata in talaaha xurufu listiclaa ilaa siwaaha, gunnada weyne haddii ay raacaan xuruuf listiclaa oo shantan xaraf ay ka mid yihiin, laa siwaahaase ha weynin markaa wixii shantaa xaraf ka soo hadhay. Sidoo kale waxaa la sheegaa maraatib alikhfaa, ikhfaagu inuu saddex martabo uu leeyahay, aladnaa iyo alaqsaa iyo alwusta, yacni martabad sokeysa iyo martabad maxay hayde fog iyo martabad dhexdhexaada. Fogaanshaha iyo martabada la sheegayo dhowaanshuhuna wuxuu ku xidhan yahay maxay hayde mar xuruufta 15 xaraf ee soo hadhay haddii ay u dhowaadaan ay u soo xigaan ikhfaagii nuuntii rabeynta weynta, haddii usoo xigaanna waxay noqonaysaa martabadu adnaa, ikhfaagii adnaa buu noqonaya, haddii fogaadaana aqsaa buu noqonaya, haddii dhexdhexaad noqdaana wustaa buu noqonaya. adnaa martabada adnaa waxa weeyaan saddexda xaraf ee adtaa waddaal wataa, marka lagu ikhfeynayo nuuntii tawiinta waxaan maana ikhfaagu waa adnaa, waayo iyagaa usoo xiga xuruuftani nuunta reeban iyo tawiinta. ikhfaagu waa aqsaa baynu leenahay marka ay qaaf iyo kaaf daba dhacaan, waayo waa ay ka fog yihiin inta soo hadhina waxay noqonayaan maxay hayde 15 xaraf ee soo hadhina waxay noqonayaan martabadoodu martaba wusta. waxaa iyana aynu baraarujinaynaa ikhfaaga marka qofku ikhfaaga uu la imanayo. mararka qaar waxaa dhacda akhtaa maxay hayde baariza oo muuqata, oo marka la ikhfeynayo xuruufta qaar ama meelaha qaar ay yimaadaan waxaan la rabin, mathalan in xarakaadkii oo kale la ishbaaciyo, dammada oo kale la ishbaaciyo, haddii mathalan kuntum oo kale ay tahay oo qofku uu idhaahdo ikhfaaga ka hor kuntum uu ishbaaciyo oo ay ka dhalato, ama fadxadu ishbaaciyo caankum caankum idhaahdo caankum kuntum, ama kasradii uu ishbaaciyo sida minkum idhaahdo. marka waxa weeyaan in xarafka miqdaarkiisii nutqiga laga siiyo nuuntana maxayd ama gunnadii la siiyo iyadoon wax ishbaaci una iman. kuntum cankum minkum idhaahdo calaamada ikhfaagu oo aynu ku xidhi doono baabka baabu axkaamu lmasaakin wa tanwiin. calaamadiisu waxa weeyaan nuunta reeban marka ay xuruufta ikhfaagu ay daba dhacaan, nuunta waxaa lagu sameynayaa tajriid yani sukuun, sukuunka waa laga qaadayaa, isla xarafka 15 xaraf ka mid ee daba dhacana waxaa laga qaadaya isagana shadka oo caari cani tashdiid weynaga soo lahayn. tanwiintana waxaa lagu sameynayaa tataabuc sidii idqaami gunnaha, maxayd xarafka ka dambeeyana waxaa laga qaadayaa tashdiidka oo laga tajriidinaya. halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabu axkaam annuuni saakinat wa tanwiin. waxaynu gelaynaa baabka ku xiga oo ah baabu xukmu annuuni walmiim almushadadatayn, ama baab alghunna haddaynu idhaahno. wuxuu yidhi naadimku raxmat ullaahi calayhi, waghunna miiman thumma nuunan shuddida wasami kullan xarfa ghunnatin badaa. baabkan oo ah baabka
labaad ee baab axkaam masaakinatu tanwiin ku xiga wuxuu naadimku raxmatullaahi calayhi kaga hadlayaa alghunna gunnada marka hore waa inaanu barano waxa ay tahay inta aynaan gudagelin waxa uu ka sheegay naadimku raxmatullaahi calayhi gunnadu min xayth atacriif ama min xayth alistilaax waxaa lagu qeexaa inay tahay sawtun ladiidun yakhruju min alkhayshuumi ويكون مصاحبا للنون والميم في كل أحوالهما إن وعد معان أو كصبح خيشومك إسلامر كان الله صعدا نون تيميم في كل أحوالهما حالات كستول بذو بأي كسوغيهين ونذو وحي نوغا صعدا دي أبواب باب وحكام نون الساكنة تتنوين مركين كسو تشرني إني إنبضن نون iyo miimta aynu sheekada aynu la wadaagayna oo aynu ka hadlayna gunnada gunnadan horta nuunta iyo miimta way laazimaysaa waayo saynu soo sheegnayba waa qayb kamida makhrajka nuunta iyo miimta oo nuuntu waxaynu sheegnay inay darfu lisaan ka soo baxdo maca ma yuxadi min lithati thanaai alculya taxta makhraji illaami biqaliil qaybtaasina ay tahay nisf almukamal ama juz almukamal qaybta dhammaystiraysana ay ahayd alghunnatu alatii takhruju min alkhayshum isla miimkana kadalika wuxuu ka soo baxaa min bayni ashafatayn waana juzka qaybta la dhammaystirayo qaybta dhammaystiraysana ay tahay gunnada ka soo baxaysa khayshumka ama sanqaroorka lidalika nuunta iyo miimta labadooda juz'i bayni ashafatayinka iyo taraf lisaanka oo keliyaata juz'igaa kuma kaaftoomi karto waa in qaybta kale dhammaystiraysa ee gunnada la helo sidaasi markaa gunnada u noqotay sifo la soconaysa oo laazimaysa nuunta iyo miimta fii kulli axwaalihima waa la isku khilaafay gunnada ma makhraj ba ma xaraf ba ma sifa marka baabka kulli aanu baabu makharij alxuruuf gunnatu makhrajuha alkhayshuumu fii matn aljaziriya ayaynu insha allahu tacaala arki doonaa waxaa fiican laakiin oo qowlka aad moodo in uu u xigo in la hormariyo hadalka uu yahay qowlka imaam doctor ayman rushdisi weyn xafidahu allahu tacaala waracaa uu leeyahay alghunnatu waa makhraj kownuhaa marka la eego markaa juz-un min xarfi lmiimi wanuun waa makhraj baynu odhanaa markaynu eegno ahaanshaa ay tahay qayb ay ka kooban yihiin ama labada makhraj ee labada juz-iye nuunta iyo miimta makhrajkooga dhammaystiraya markaynu eegno xaggaa juz-i maadaamay tahay qayb dhammaystiraysa makhrajkooga waa makhraj baynu leenahay waayo waa qayb ka mida makhrajkooga marna waxaynu leenahay waa xaraf lianna maxaa yeelay waa juz ama qayb la saaray nuunta iyo miimtoon marna ka faaruqayn halkaana waa xaraf baynu odhayna marna waa sifaynu leenahay markaynu eegno bixasabi quuliha wa qisariha xagga gaabnideeda iyo dherarkeega markaynu eegnana waa maxayhayda sifaynu leenahay kulley waxay waadix noqon doontaana markaynu insha allahu tacaala matn jaziriya aynu haleelno gunnada maraatib ayay leedahay hal martabad buu naadimku raxmatullaahi calayhi uu sheegay ilaa shan martabadood baa la sheegaa shantaa martabadood waxa weeyaan mushadadaan martabada koowaad nuunta iyo miimta horta waxaanu idhi gunnadu waa sifo u laazimaysa ama waa qayb aan ka faaruqayn nuunta iyo miimta fii kulli axwaalihima marka xaaladaha mar haddayna xaaladaha ka faaruqayn inta xaaladooday maraan xuruuftan gunnadu waa la soconaysaa laakiin martabado ayay kala leedahoo marbay toos u muuqataa marbay dhex tahay marbay hoosaysaa marka ay gunnadu maxay u sarrayso ay yacnii waadix u tahay ama kaamil ama akmal ay u tahay waxa weeyaan marka ay nuunta iyo miimtu shadan yihiin mathalan inna iyo fatamna oo kale ama marka ay yihiin maxay hayde idqaam kaamila ay yihiin sida min nuur iyo min masad iyagoo markaa maxay hayde khilaafkii horeyna usoo sheegnay idqaamka ma gunnada halkee la tirinaya mar haddii aad martabada kood waxa weeyaan mushadadaan inay nuunta iyo miimtu ay shidan yihiin markaasay gunnadu u sarraysaa marka labaad waxa weeyaan mudqamaan idqaamkii kaamilka maaha idqaamkii naaqiska oo man yacmal oo kale min waal markaana gunnadu waxa weeyaan maxay hayde gunnadu waa martabada ku xigta martabada mushadadaanka martabada saddexaad waa marka ay ikhfaysan yihiin ikhfaagaasi a ahaado mathalan ikhfaa annuun minkum ama ikhfaa almiim dhalikum biannah
ama ikhfaagi iqlaabka ku jiray nunta iyo tawiinta marka la gadiye mim loo gadiye baad lagu ikhfinay mim baad saddexda mid ku doonaada waa martabada saddexaad martabada ikhfaagu ee gunadu martabada saddexaad weeyaan ee gunadu ay leedahay marka fi xaalati al ikhfa la joogo ama nunta iyo mimta midka la ikhfinayo martabada afraad waxa weeyaan al mudhharatan marka ama al mudhharan marka idhaariyihiin nunta iyo mimtu sida an amta nunta ayn baa daba dhac oo idhaar miimkana waxaan arki doonaa taadu inay xuruuf idhaar ay ka mid tahay marka an amta kelmadan labadan xaraf ee ku jira nunta iyo miimtu hadda gunadoodu waxaan leenahay waa martabada afraad waayo waa mudharaan waa idhaariyihiin martabada shanaad ee u dambeysa waa marka ay yihiin mutaxarikataan marka ay xarakaysan yihiin oo mina oo kale ad mina miimka iyo nunku idan cumuuman gunadu waa sifo u laazimaysa nuunta iyo miimta oon marna ka faaruqayn fii kulli axwaalihima laakiin waxay leedahay tuul dherar iyo gaabni ama qisar martabadahana markaa waxay soo baxayaan hadba dherarka ay leedahay iyo gaabnida ay leedahay marka marka ay u sarrayso waa marka ay mushadadaan ay yihiin saynu sheegnay marka labaad ee ku xigta waxa weeyaan marka ay yihiin mudqamaan idqaam naaqisa marka saddexaadna waa ikhfaagii marka afraadna waa idhaarkii marka shanaad ee u dambaysana waa maxay hidee mutaxarika marka ay yihiin mutaxarika waxa uu naadimku raxmatullaahi calayhi uu sheegay martabadahaasi hal martabad oo keliyaatuu ka sheegay waana martabadii u sarraysay akmalka ahayd oo wuxuu yihi waqunna miiman thumma nuunan shuddida wasami kullan xarfa gunnatin bada waqunna gunne oo adhir muuji miiman miim gunnadii muuji thumma intaa kadib gunna muuji oo adhir gunnata nuunan nuun gunnadii muuji miimka iyo nuunkaasoo shuddidaa la shaday oo martabadii markaa u sarraysaynu sheegnay wasami ku magacow kullan mid kastoo min almiimi wanuuni lmushadadatayn waxaad ku magacowdaa xarfa gunnatin gunno xarafkeed badaa markaa dahara muuqday shantii martabadood aynu sheegnay wuxuu sheegay hal martabo oo ah martabada marka ay yihiin marka ay yihiin mushadadaan martabada halkaa martabu isagu sheegay laakiin cuhmaan bin suleymaan muraad isna saddex martabadood oo kale ku daray isagoo markaa qeexay gunnadana waxa uu yidhi cuhmaan bin suleymaan muraad fii manbuumatihi asalsabiil ashaafi waqunnatun sawtu ladiidun rukiba fi nuuni walmiimi calaa maraatiba mushadadaani thumma mudgamaani wamukhfayaani thumma mudharaani كاملة لدى الثلاثة الأول ناقصة في الرابع الذي فضل وغنة غنة صوت صوت وين أما عض لذيذ معان ركب ركب لغو ركبي في النون والميم نون تي ميم تا الساري أو مرة كفاروقين على مراتب لكن على مراتب أي أسارين هي مشددان با أسرية ثم إنت أكدب وحكو حيقا مدغمان وإدغام كناتس كانوا شاقني ومخفيان أو صدح لي أي سوقليين إخفاء النون iyo ikhfaa almiim iyo ikhfaagi iqlaabka soo baxay thumma mudharaani ka afraadna waa markaa idhaaran yihiin nuunta iyo miimtu kadibna wuxuu yihi say u kala sarreeyaan buu sheegay wuxuu yihi kaamilatun lada thalaathati lwal kaamilatun algunnatu gunnadu kaamilatun waa dhammaystiran tahay lada thalaathati lwal saddexdii markaa horeeyey agtooda oo waa mushadadaan iyo mudqamaan iyo mukhfayaan naaqisatun waa ay nuqsa ama waa nuqsaan baa ku jirta fi raabici kii afraad markaa dhexdii alladii kaasoo fadala soo hadhay ama baqi shantii martabadood afar buu isna ka sheegay ta uuna sheegin waxa weeyaan markaa mutaxarikaanta maadaama marka ay yihiin anqas marka ay ugu nuqsaaman yihiin halkaa iyadna waxa inoogu dhammaaday baabu alghunnati oo nuunta iyo miimta aynu sheegnay inay tahay sifo u laazimaysa maraatibtaana ku sugan oo shantaa martabadood ah ayman oo kale afar baad arki doontaa isagoo ka tirinaya marka halkaasuu isna baabkaas ku dhammaaday haddaynu abyaadda laqmadooda ku celina ama beytka waqunna gunne gunnata ama waqunna gunne muuji gunnada
ميمًا ميم غنّدت ثم إنتا كذب غنّ غنّة أو أظهر موجي غنّة نون نون غنّدي ميم كايلون كاسو شديدا للشدي وسمي كما جعو مركز كلا متكستو ميم تيانون تكمذا حرف غنّة غنّة حرف كيت كما جعو بدأ مركا ظهر مقضي وإلى هنا نكتفي وسبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك أتوب إليك.